Dawladda Shiinaha ayaa si weyn waxay uga soo horjeestay xafiiska Taiwan ay ka furatay Soomaaliland oo la daahfuray maalintii shalay. Safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya ayaa war qoraar ah soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Salaasada maanta 18 August ayaa waxay ku sheegtay in Shiinuhu uu si weyn uga soo horjeedo xiriir kasta oo ay Taiwan la sameeyso Soomaaliland iyo wadamada qaaradda Afrika oo dhan. Sidaasoo ay tahayna, ay sidoo kale si weyn uga soo horjeedo xafiiska Taiwan ay ku dhiirratay inay ka furato Soomaaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aanay si naba u ogolaanayn in la qaybiyo dhulweynaha Shiinaha, isagoo carabka ku adkeeyay in Taiwan ay ka mid tahay dhulka Shiinaha. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in dunida iyo beesha caalamkuba ay keliya aqoonsan tahay Shiinaha, isla markaana ay muhiim tahay in la ixtiraamo qarannimada dowladda Shiinaha. Dhanka kalena Afhayeenka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay in isku day kasta oo ay Taiwan doonayso inay ku qaybiso dhulweynaha Shiinaha uu ku dambayn doono fashil iyo natiijo la'aan, sida lagu sheegay warka qoraalka ee lagu daabacay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeedhay Shiinaha ee uu ku diiday safaaradda Taiwan ay ka furatay Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd ay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo weliba safiirka ay Taiwan u soo magacowday Soomaaliland si wada jir ah xadhigga uga fureen safaaradda ay Taiwan ka furanayso Soomaaliland. Dhowaan ayay ahayd kadib markii Taiwan iyo Soomaaliland ay kala saxeexdeen heshiis dhowr qodob ka kooban oo ay ugu muhiimsanaayeen in labada dhinacba ay safaarada ka kala furtaan caasimadaha Taipei iyo Hargeysa, taasoo ay suurto gashay in shalay ay Taiwan si rasmi ah u furato xafiiskeedii diblomaasiyadeed. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa iyaguna dhankooda waxay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan xidhiirkan diblomaasiyadeed ee qaadeen labada dhinac. Cabdifataax Red, codka Bariga Afrika, Hargeysa. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli channelkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebook-ga iyo Twitter-ka. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. هذا بقى لسودك أبكى PC.